الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحين ولا الحلقة دان حلقة كور رساء إنك قصور هني يقينتو إن يتهي من دأب الصالحين والأنبياء يقينتو إن يتهي دقن كي أي كسف إسنائن أنبياء يهوب كي أي كقاشان نائن أي عدو كالهور تجي ترين إلهينا تبارك وتعالى إنتا كدب وقر قاري تري يقينتو وعيدا أن لا أركين أو تاغن قرب كاغا وحين كسر شيكين رسولك عليه الصلاة والسلام دعضا كل دعضي هادنا وحين شيك دونا حديث رسولك عليه الصلاة والسلام وكوري سحابي قال إلى هذا أن أبي سعيد الخدري يدنا وحي كنت سنة ساقصدا أنه كشيكين دونا هادو يا حديث كأنه أخرين دونا أن إن يقينتو أي أهيت كوين قلبك النبي محمد عليه الصلاة والسلام تاسرا أي أهيتو إلهي تبارك وتعالى وكدرتي يردقن كأو براي أمد المسلمين تا يسدو قلبك ذا إله بقر كأو وحريو أي وفهن سينيو أنه لا نافع ولا ضار إلا الله إنا نترين كوحمد وحنفع يمد وحدبا إلا إلهي موياني نبي عليه الصلاة والسلام وحو يري isagoo marka saxaabiga la yiraahdo Abi Sa'eed al-Khudri inoo warinayo saxaabiga soo aan waxa weeyaan kitaabka iyo imaamka wariyay xadiiskuna uu yahay Imaam Muslim fi sahihihi xadiiska 2217 waxa uu yiri saxaabi saxaabada rasuulka kamida ayaa walaalkiiba xanuunsadayo shuban baa ku dhacay oo caloosha aad u dhaqaaqday kadibna nabigu kaleey salaatu wasalaam u yimiday markaas uu wuxuu ku yiri inna badna akhi إن أخي استطلق بدنه ولا الكي علوشي سأيا مركا وحويا سعطي أو دقاق دي مركا رسولك إلهي محاسية رسولك إلهي ولت اليوح كوري اسقه عسلا وحد ورابسا ملب مركا ورابي إساقو النبي عليه الصلاة والسلام يكدو لي حديث هذا الكو إلهي قرآن كيسي وكوري فيه شفاء للناس ملبك ددك وأدو ملبك ددك وأدو إساقو مركا آيات دا كدو لي sahabi gibu dhaqaaqay walaalkii buu tagay malabkii buu siiyay calooshi waa ay si dhaqaaqday oo waaba ay ka sii dartay mar labaadkii buu ku soo noqday wuxuu ku dhay rasuulkii ilaahay oo malabkii aad igu tiri walaalkay si waa siiyay calooshiina waxay u siiyaduun si dhaqaaq ee maxaa xala rasuulku wuxuu ku yiri isqihi asalan orodo waraabi malab kadibna uu ku noqday isagoo amarka rasuulka qaadanaya oo aan ku celin kareyn erey oo aan oran karahayn rasuulkii ilaahay way dhaqaaqday way ka sii dartay uu noqday mar labaadkii buu waraabiyay mar labaadkiina calooshii baa ku sii dhaqaaqday mar saddexaadkii buu ku soo noqday rasuulkii ilaahay walaalkay waan waraabiyay calooshiina sii dhaqaaqun bay siyaadsanaysaa marka malabkii waan waraabiyay calooshiina way sii dhaqaaqday wuxuu ku yiri marab waraabi walaalka isqihi casalan orodo malab waraabi walaalka buu ku yiri wuu noqday malab buu waraabiyay mar afraadkii buu dib ugu soo noqday markaasuu ku yiri rasuulkii ilaahay maxaa yeela rasuulku calayhi salaatu wasalaam erey cajab badan oo ku tusinaysa yaqiinta ahlul iimaanka ah iyo dadka ku kalsoon kalaamu rabbul caalamiin hadduu yidhaahdo siduu u yidhi mooye si kale inaanay ahaanayn ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaqay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi sadaqa allaahu wa kadaba badnu akhiika ilaahay run buu sheegay walaalkaana been buu walaalka calooshiisuna been bay sheegtee isqihi casalan orodo malab waraabi war ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi fiihi shifaaun linnaas malabku dawu dadka u yahay walaalka calooshiisuna way aqbali laaday ilaa imigo oo waxay leedahay aragtida gaaban marka lagu eego dawo ma aha marka halkaa la taagan yahay sadaqa allaahu ilaahay run buu sheegay wa kadaba badnu akhiika walaalka calooshiisuna been bay sheegaysaayee orodo ugu celi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuuli kadibna mar afraadkii buu ku noqday waa uu waraabiyey malabkii ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku shaafiyey maxaynu ka qaadanaynaa annamaa qaala allaahu huwa waxa uu alla yidhaahdaa inay yihiin bas waxa dadku ay yidhaahdaan aanay jirin yaqiinteenna walaal aynu xoojino meeshuu dawo alla ku sheegay baa dawo ah meeshuu alla dawo ka dayriyey baa aan dawo ahayn ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaynu isku xidhno oo laabteenna iyo uurkeennaba waxa weeyaan aynu allaha boqorka aynu dejino ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjisaad buu ina siin doonaa karaamaad buu ina siin doonaa waxyaaba aan hore uga dhicin adduunyadu nagu arsaaqi doonaa wa jazaakum allahu khayra wa sala allahu wasalama calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin.